sidaa calmaani baa la yidhaahdaa. calmaaniga laftiisii baan ka hadliyey, dabeetana marka hore bulshaduu la hadlayaa, wuxuu leeyahay bulsho yahay raggii aqoonta lahaa ee jaacadaha ka soo baxay, ee PhD-ga sitay, ee adduunyada afgaranayay, ee wax la qaybsanaya baanu ahayn, annagaa horumar idii hayna. waxaana berber eryaysaa inay yaroo malcaamad ka soo baxay. marka labaad uu sidaa shacabkii ku yidhaahdo ayuu haddana isku rogayaa wadaadadii, wuxuu leeyahay kitaabkan iyo aayaadkan iyo axaadiistan iyo dowladda iyo nolosha casriga ah iyo siyaasadda midna ma soo galaan, xagaa kala timaadeen? saas uu hadlaya. laakiin haddana anun baa u jawaabaya isaga, waanu nasteexanna waxa leena war fircoon baa kaa horreeyo, qaaruun baa kaa horreeyo, inan kastoo iswaala waan dunida uu soo maraye meel yar baa kaa horreyso, ilehe cagadhigo oo naftaada edbi. saasaan qolada dee sugaantu cadaalada kama tagno, qof waana ka hadlinaa, jawaabsina waa siinaa oo dhinac un kama rarra bahasha. marka maansadaasaan gelayaa meel meel yar aan badnayna waa sharxayaa. waxaan yidhi af iyo dhaqan baa jire, ekeeyaa haddaan la mudan, shareeraha lagu astayn, sarbeeb ubax looga dhigin, xus iyo arar lagu dalayn, ugaadhana loo qofayn, murtida arad baa dilee, ugbaadsiga ha u daraan. intaa waxaan kula hadlayaa gabyaaga inay afmaldahanayaasha adeegsadaan. aboodi dareen la kacay, abwaan hore sii tilmaan, asaaya intaanay dhicin, astaama jiraan karta. yacni balaayada sansaankeedan dee sii garanaya qofka la wato ee meel loo wato. ammaano qofkii sidow adduunyadu waa sabool, abuurta nin diidanow ilaah lama beenin karo, afkaar nin ku doodayow aayaad culus baan arkaa, ardaaguna waa xariir argeegta markaan dul sudho. argeegta miyaa taqaanee? waa geed dadkii hore weysada ka qoran jiray oo biyaha macaanayso oo weysade yacni. marka waxaan leeyahay guri 20 dabaqa oo wax walba la dhigay oo aan ilaahay lagu xusayn, waxaa ka wanaagsan ardaa miyigaas oo salaadii cisho intan ku tukaday weysadana ay dul sudhan tahay. adduunka shar baa ku fiday, ardaalo jin baa u kacay, aqoonna cabaa dhex taal, abuurtu hankay lahayd, jidkay ku agaasinayd, ogaalkooduun ka dhigay, abeese ninkii yaqaan miyuu wax ku aaminaa, awayti haddii la bido indhoole muxuu hagaa, kumaa awr lagu xidhaa, ammaanku dhankee jiraa, addoon ku badbaadaya. indheer garad waa yaqaan, jidkii lagu oodmayee waxaan la ilduufi karin, waxaan asaraarba gelin, islaamku halkuu wax dhigay. ajana ruuxii sitow waxaa lagu oonbaxaa xareedda agtaada taal. abeer ninka raadin jiray, abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan. garanaysan abeerka ay adeentida, adeentidu waa af soomaaliga. marka adigoo ay cidla amaraya aad dareento inaad beel ku soo dhowaatay ama cibaad maqashay ama koor baad maqashay ama raad baad aragtay ama wax, dabeetana waxa la adeenti baynu soo galay, adeenti yacni beel dad baynu soo dhowaan. abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan, calmaanigu waa abkee, halkuu ku aroorayaa, dhankuu wax ka eegayaa, markay asal sheega tahay halkee odaygiisu galay, awliyo shar baa jirtee ishaare muxuu yaqaan, haddii xaqa lagu adimo intuu wax adeecaya, addoon ma rumaysan yahay, ufiyo weedh baa jiree aloolka muxuu ku dadi, ugaaska ninkii ahaa abaanka muxuu ku falay, anfaacigu waa xujee acmaasha muxuu u gaday. afeef dhalan baa ka adag, cadhiya umal buu la kacay, wuxuu aabowna yidhi, calmaaniga baa markaa jawaabay, markaan xagaad ka timi waka waka, wuxuu yidhi akhyaarta haddaan nacdaan calmaaniga eersataan, aqoonta raggii lahaa haddaa ku aleegadaan, adduunka nimaan aqoon asaagii wax la qaybsanayn haddaana ag joojisaan, dharaar naga eexataan, galool ubaxlaa jiree adaahi ku doorsataan, amuuraha aan isgelin haddaa isku aabudhaan, aftahan lagu soo hirtiyo ilbixi waa yaaban yahay. noloshu ma abaydin baa, malcaamad ninka soo aflaxay halkuu ka abaarayaa, iimaan ninku doodayaa siduu u asiibayaa, salaad ninka oogayee kitaab u adeegsadaa miyuu ku ammaanan yahay? astaamaha dowladnimo markay wax aqoonis tahay arkaantu miyay gashaa? xafiis eedaan ka baxay muxuu ku astaysan yahay? siyaasaddu waa afkaar,
ayaadku ma soo galaan. Halkaan markan maray baa nin ag fadhiya baa wuxuu yidhi maalin dhowitaa wasiir shir jaraa'id qabtay, soo markaasi eedaankii isku beegmay. Dabeetana mid buu diray wuxuu wadaadku waxa ku tiraahdaa wasiirka baa shir jaraa'id haya, eedaanku yar kaadi intaa ka baxaya shirka jaraa'id jooji buu eedaanka. Marka anuu kaa maan ogeyn markaan leeyahay xafiis eedaan ka baxay muxuu ku astaysan yahay, waxaan ka fikirayay uni marka wadaadadii buu la hadlayaa ninka calmaaniga, haddaa ajar doonaysaan kitaabka abqaalaysaan, dulmiga agoon dhexalweyday iyo dulmiga ma oolisaan, aroos maa meherisaan, axkaamtu halkay lahayd, asluubtan beri iqiin, shareecadu aamusnayd, masaajid ku urursanayd, maxaa uga oogsateen, habeenu abraaraysaa. So dhowr iyo kontonkii baa malcaamada ugu dambeysay markii lagu daray deediin, marka wuxuu leeyahy berigaa anugu waxaan uga wadaado iyagoo masaajidka un jooga, waa maxay waxaan kalaa ka hadlaysaa? jawaab ninku aarsadaa nasteex kuma aadane waxa odaygii la yidhi. Marku intaa lagu yidhi waxaan ku nidhi annana ilaah waa laga baqaa, aayaha waa loo tudhaa, fircoon uubtuu ku dhacay ul baa layskaga dayaa, naftuna eda bay rabtaa. War naftaadan waalan edbi, annaga hana soo sariiranine naftaada dib ugu noqo edbi baan ku nidhi. Habeen ashqaraarka ardaa lagu raagay, haweenay akhyaara anfaacina keentay, ayaa tidhi eega malaa ururkiinan maan laawo asqoobay, arbow lagu sheegiye miyaan araggiinnu intii saba dhaafin. Markaa sheeka dhaqameed baa ku jirto, waa gabadhii bixisay cuna saddex yow maan laawo inta hilibka u keentay. Odayga ku yidhi aabaheed maxaad aabba saddex maan laawo nagu tula, waxay tidhi adna maan laawaato nimaad boqol halaad ka qaadatay baad soo hoyatay, kana waa maan laaway qabaayo xoolaba boqol halaad bulaayo boqolkii baan iga bixiyey, kan kalena waa maan laawo oo gabadhaa laysku hayso isna wax ka doonayaaba. Saddexdii maanlaawe ayaan aniguna tusaale uga dhigay, waa xaqatan qofka nimcada ugu weynee aynu haysanaa waa islaamka. Qofka islaamnimadiisi waxaasi ka galaan de waa maanlaawe. Markii arah loo tartamay af iyo laba daantashee, addoonba addoon waxbiday, kashana laga sii arraday, asoolka markay janteen naftii uskag raaciyeen, siyaasad ku abadarmeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaardiday bay noqdeen, si bay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaan kuna hiilin waa waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Ummaddu dhaqaale kasta ha haysato oo hub kasta ha haysato oo ilbaxnimo kasta ha haysato, weligiiba Mareykan ha isxareefiyo, ummaddu hadday akhlaaqiyan hoosta ka dunto ummad nool maaha. Ciiristii unbaa u hadhay ay ciiraysay. Soomaaliya wax kale ma dumin. Siyaad Barre iyo waxan waa markay ka fogaatay islaamnimadii iyo Ilaahay iyo ay ka fogaadeen ayaa karbaash rabaani ku dhacay. Marka umamka marka la daraasaynayo waxa la yidhaahdaa haddii ummadaasi akhlaaqiyan ay u dunto wax kale u hadhay ma jiraan. Waxba ha eeganin Trump kan qaylinaya iyo nukliyeerka iyo waxaanu shubayo, hoostu ka maaran yahay, maalintu soo ciiray unba harsan. Ammaantu waxay hodaa nimaan runta aaminayn, ilduufka waxaa yaqaan ammaano qofkaan lahayn, abaartuna waa qalbiga kashaa laga oonbaxaa, iimaankuna waa yaqiin. Islaamkii iyo daacaddii xaqii lagu uursamaa, caqlaanigu eed ku sheeg, daliilkana iin u yeel. Anaaniyad baa jirtee asxaabta barh buu inkira. Aqaaniga waa taqaanin imika Abu Hurayra oo kale haddal soo qaado aqbali maayaba, wuxuu qoonaya meelaha laga keena. Usuushiyo toobadii ujeeda kaluu u dhigay, aroori ninkii u baxay arma ahankiisu yaal, ninkii shar aloosayow aday tala kuu eg tahay, ninkii shar aloosayow aday tala kuu eg tahay. Awooda markuu isbiday, markuu axdar sii dhex galay, Ibliis amar baa ku dhacay, wuxuu ku aroorayaa halkay ajashiisu tiil. Insaan waa lagu yaqaan abaalka inaanu gudin. Waxaasoo nimcaaba layna siimika waxa laynaga kari la-ayahay war ilaahay aanu nahno alxamdulillah aanu nahno ilaahay aanu mahad celin. Insaan waa lagu yaqaan abaalka inaanu gudin, qabbaa aadmiga ku ladhan, abaartuna waa sidii, ayaamana waan aqaan halkay ku idlaanayaan. Aloog ninka daaqsadow artala roobaa ka da-ay, warbaa iimay ka jira, ogaalka intaad og tahay caqlaaniga baan ku soo noqday. Maxaan leeyahay imika deera mool waxa ka soconaya miyaan war u haynaa saacaddan? Caqligaaga haddii lagu yidhaahdo imika halkan u fadhinaa, haddii laynu xujeelo yaado halkan hudheelkan deera mool maxaa ka soconaya,
qof buu ka jawaab karay ma uleena kaba jawaabayno aqalka uu leeyahay diintan la doonayaa waa ka aan deera molse ka daayna ga sii jeeda aan ka jawaabayno marka waxaan leeyahay buurta aloog waa buur boorama u dhow artalina waa meel baraya iimayna waa koonfur inta xogaa ka jiray bal aqalkaaga yara kaasho aqlaaniyo wariiga ka waan anigu waxba ka keenin maayo marka waxaan aloog ninka daaqsado artala rooba ka daay warba iimay ka jira ogaalka intaad ogtahay intuu aragaagu yahay miyuu aashaa cilmigu habeen ku ekaanaya miyaa aqalkaaga yar iyo waxa ilaahay soo dajiyay caalamka dhan lagu maamulaya miyaa iskeenaya isma keenayaan abaajiga ruux ku lumay xaquu ka irdhoobayaa runtuu ka ilmaynayaa wuxuu ehel moodayaa halkay ajashiisu tiil adduunka nin qooqayow ayaama kala jiree ammaanada haysasiin adduunka nin qooqayow ayaama kala jiree ammaanada haysasiin maxaan ku gabagabeeyey anigoo addoonnimadaydii muujinaya awood rabbi baan u qiray ergana nabiga ahaa iimaankana deeq ka weyn aadmigu weli muu hantiyin arkaantuna way caddahay xaqaa la ajiibayaa allahna toobaanu nidhi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu